waxa maanta garoonka diyaaraduhu ka aadanay Egan International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyay wafdi ka soo da dawladda Turkiga isla markaana hoggaaminayo qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa Danjire Musafar Yuksal kana mid ah mas'uuliyiinta gacanta ku haya diyaaradda Turkish Airlines iyo sidoo kale kambaniga Kosefal waxana soo dhaweynta kadib ay kulan gaar ah kula qaateen xafiiskiisa uu ku leeyahay gudaha Hargeysa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe kulankaas uu qaatay saacado badan ayaa markii uu soo idlaaday wax warfidiyan kala hadlay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe isaguna mid mid u taabtay qodobadii ay isla soo qaadeen intii kulankani soconayay waxa maanta aanu halkan shir ku galay wafdi ballaaran oo ka socda dawladda Turkiga ee wafdigaasi laba qaybood buu isugu jiray qayb waxa weeye waxay u socdeen suurtagalnimada iyo sidii loo bilaabi lahaa inay Turkish Airways ama diyaaradda dalka Turkigu ay hawl uga bilaabi lahayd shaqo Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa maray wafdiga ku jiray Abubakar Kiki oo ah u qaybsanaha hawlaha ee geeska Afrika ee diyaaradda Turkish Airways waxa hoggaaminayay wafdiga qunsulka halkan jooga iyo gacan yarihiisa waxa kale oo ku jiray company horena wada hadal loogu socday oo company-gaas oo leedahay Kazova oo ay wada hadalkaas ku saabsanay sidii loo habeyn lahaa terminal cusub oo casri ah looga dhisi lahaa madarka Hargeysa runtii laba jeer hore aanu kulanay intii aan wasiirka wasaaradda ka ahaa qodobo aanu ku kala taganay waa jireen waxaad maanta moodaa inaanu isku soo dhownahay sidii ay u suurtageli lahayd in wadahadal iyo aan idhaahdo heshiis laga gaadho sidii loo sameyn lahaa terminal cusub oo casri ah oo ay u yeesho madaarka Egal International Airport ee Hargeysa intaas ay ku koobnayd qolada Turkish Airways-na waxaan isla meel dhignay iyagana inay duulimaajadooda ay bilaabaan laakiin qodobo ayaa noo dhiman weli aanu isleegayno haddii kuwaas noo suurto galaan waxay noqonaysaa inay duulimaad toos oo Yurub bilaabaan oo ah Djibouti Hargeysa Istanbul ama noqdaa Istanbul Hargeysa Djibouti marka weli halkaas wada hadal baa noo dhiban waanaanu xalinaynaa insha allahu tacaala wafdiguna maanta shalay buu yimi maantana waa nala joogayaa berita waa noqonayaa waxaanu isleegaynaa hindisayaasha iyo qorshayaasha annagoo tixgelinaynaa tirada baasanjarkan u haysanay sanadkii diyaaradaha heshiiska hore ugu jiray ixtiraamayna iyo sidoo kale annagoo eegaynaa baahida loo qabi karo in diyaaradda cusub timaado iyadoona fursad wanaagsan u ah Soomaaliland labadaas sidii ay isu qaban lahayeen oo ka fakareen labadaba isku ilaalinayna ayaanu si guud ahaan imaka aanu isla gaadhnay inay duulimaayadooda ka bilaabaan madarka Hargeysa laakiin wixii technicality wali waa noo harsan yahay in muddo qaatan oo laga yaaba biidnillaah to kale terminalkan iyadana si guud waanu isla waafaqnay qodobo yar oo muhiim ah baa noo dhiman kuwa hadaan isla meel dhignana waxay noqonaysaa inaanu heshiis iskaashi ka gaadhno waxaan leeyahay waa fursad wanaagsan oo soo kordhay Soomaaliland ma aha markii ugu horeysay ee mas'uuliyiinka sadan dawladda Turkiga sidoo kale kulamaystaba jooga ay ula qaataan mas'uuliyiinta wasaaradda duulista hawada si looga wada hadlo ballaarinta garoonka diyaaradaha Egal iyo sidoo kale bilaabitaanka duulimaadyo diyaaradda Turkish Airlines ay ka bilowdo gogoyinka diyaaradaha ee Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa.